waxaynu soo qaadanay cashirkeenii hore wixii loo yaqaanay quartileska cashirkeena labaad waxaynu ku qaadan doonaa cashirkeena lixaad oo chapterkeenii ka statistics ka mid ah cashirkiisa lixaad waxaynu ku qaadan doonaa wax loo yaqaano percentiles boqolley xogta waxaynu u qaybinay rubicyo maantana waxaynu u qaybinaynaa percentiles habka boqolleyda aynu u qaybinaa percentileska aynu u qaybinaa xogteena habka boqolleyda ayaynu u qaybinaa lesson six way statistics chapter six habka boqolleyda percentiles waxa loo yaqaano way percentiles if you say percentiles are like quartiles waa sidii rubucyada oo kale except marka laga reebo that percentiles divide the set of data into 100 equal parts war rubucyadu waxay u qaybinayeen afar rubuc laakiin percentileku boqol meelood ayuu u qaybin karaa xogtaada 100 equal parts buu u qaybin karaa xogteena because of percentileku waa int boqolleyda waxa la yidhaahdaa waa in wax walba loo eego boqol 100 in loo eego boqol meelood buu u qaybin karaa while quartiles divide into set of four parts halku quartilesku afar meelood ugu qaybinayo halku rubicyadu ay afar rubic u qaybinayeen percentilesku boqol meelood buu u qaybin karaa xogta way percentiles are for use in education and health waxyaabaha usefulka ah ee habkan boqolleydu ku haboon yahay waxbarashada iyo caafimaadka waxyaabaha la xidhiidha ayuu had iyo jeer ku habooyey marka applierka la xisaabti la adeegsanayo applicationkayga marka la adeegsanayo caafimaadka iyo waxyaabaha in waxbarashada xuteeya ayuu ku habooyey to indicate how individual compares with others si loo barbardhigo qofkani siduu uga duwan yahay kuwa kale siduu uga duwan yahay comparisonsa uu sameeyo isagu way waxa weey percentile measure from the bottom yes percentilesku waxay qeexayaan a percentile profile percentilesku waxayna siiyeen information about how the data is spread off sidaas la mid a sida ay xogteennu u baahsan tahay bay iigana siiyeen oo waxa aynu ku jirnay dispersion of data baynu ku jirnay baahsanaanta xogta how yes how the information about how the data is spread over the interfaces siday ugu qaybsan tahay yes interfaces way from smallest value to the largest marka loo eego ka u weyn ilaa ka u yar way sida ay gaalis ugu qaybsan tahay qaybo interfaces-ku way to calculate the nth percentile si aad u soo saarato n percentile tiro boqolleydeeda hay overdate xogta ka mid a ama score kasta boqolley ahaan intuu u taagan yahay yes where n is a number between 0 and 100 do the following waxyaabahan samee markaad boqolleydii soo saaranayso do the following sidan raac boqolleydii xogta markaad soo saaranayso do the following maxaad yeelaysaa order all values in the data from smallest to largest xogtaada u habayso from smallest to largest sidii uun ka u yar ilaa ka u weyn qaabkii u habayso xogtaada from smallest to the largest ka u yar ilaa ka u weyn sidii uun habayso multiply n numberka xogta ku dhifo by the total number of n halkaa ifirseeg multiply n percent boqolleyda lagu siiyey haddii soo saar lagu dhaho 20% of data haddii la yidhaaho 20% of data haddii la yidhaaho soo saar 20% of data haddii soo saar laro boqolleydaada qiimaheega ku dhifo nambarkii xogta 20% of 100 times n sidaasaa laga wadaa multiply the percentage ku dhifo boqolleyda by the total number nambarka xogtaada boqolkiiba inta ay ka tahay way if the index is obtained in step 2 haddii istabtuuga wixii kaaga soo baxay markaad boqolleydii ku dhifata nambarkii wixii kaaga soo baxay hadduusan hool nambar ahayn tiro idilahayn oo tusaale pointi ku jira sida 2.7 oo kale round the number soo duub up to the nearest hool nambar tirada buuxda ee ugu dhow soo duub soo duub buu sii sheegay boqolleydaada and count the value in your data set kabacdina saddexdii xogtaadii dib ugu noqo tusaale yaroo kooban fiirso xogtaasaad haysataa xogtaasaad haysataa intaynan tusaalayaasheenna kale u gelin xogtaasaad haysataa
maxaa laga rabaa 60% of data laga rabaa boqolkiiba lixdan ka xogtaas laga rabaa maxaa yeelaya koow waba 3% lix toddoba waa toddoba number sidee yeelaya boqolkiiba lixdan ka yeelaga rabaa lixdan loo qaybiyay boqol oo lagu dhiftay toddoba baan oranaya afar boqol iyo labaatan oo loo qaybiyay boqol waa 4.2 waa inaan soo duubaa 4.2-gii labada lama soo duubi karo maxay ii noqonaysaa afar boosiishanka afraad buu ku jiraa weeye macnihiisu koow laba saddex afar oo sideeda boqolkiiba lixdanka xogta nambarka ku jiraa waa sideed baa laga wada you have to do the following waa inaad sax u qabataa macnihiigi wey wey percentiles and quartiles are equivalent percentileska iyo quartilesku qaabka ay isugu dhigmaan sideeba isku dhimaan percentiles iyo quartilesku waxaa jirta rubi kasta boqolley gaara u dhiganta halkani fiirseeg boqolley gaara ayaa u dhiganta rubi kasta waxaad haysataa halka ay fiirseeg 25% wuxuu dhigmaa lower quartile lower quartile-ka boqolkiiba 25 ka xogtaa u dhiganta oo wuxuu ka yimid 1/4 labaatan iyo shan loo qaybiyey boqol waa 1/4 fiirso this is lower quartile this is 25% 50% waxay u dhigantaa waxay u dhigantaa 1/4/2 because of hundred loo qaybiyey boqol wuxuu dhigmaa 1/4/2 75%-na wuxuu dhigmaa upper quartile-ka qaabkaasay boqolleyda iyo quartile-ka isku dhigmaan rubuca sare boqolley ahaan waxa u dhigantay 25% rub millionka waxa u dhigtay boqolkiiba 10 baa u dhigantay rubuca sarena boqolkiiba 75% baa u dhigantay waayahay halkaa waxaad ku haysataa examplekeena koowaad waa bali fiirsa examplekeena koowaad hadaba maxaa la iga rabaa fiiri hadda xaggan xogtaasaa lagu siiyey waxaa la siiyey 26 this is 26 19 labaatan iyo laba way labaatan iyo saddex labaatan iyo kow sideed iyo toban labaatan iyo toddoba labaatan iyo kow labaatan iyo afar way labaatan iyo kowka 21 waxaan haystaa kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koytoonka xog baristaa koytoonkaas su-aasha koowaad ee lagu weydiiyey maxay tahay 25% lufrit boqolkiiba 25 ka xogta maxaan samaynayaa barkowaad sida aynu yeeri jirnay waa inaad xogtaada habaysataa 18 is the smallest number 18 baa u yar 19 baa ku xiga 19 baa ku xigta 19 labaatan kuma jiro 21 kow laba saddex saddex jeer buu 21 ku jiraa saddex jeer buu ku jiraa 21 22 hal mar buu ku jiraa 22 way 22 23 hal mar buu ku jiraa 24 hal mar buu ku jiraa sidoo kale 25 kuma jiro 26 hal mar buu ku jiraa 26 27 kow laba jeer buu ku jiraa 27 27 tiri hadda xogtaada kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koob iyo toban halkana kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koob iyo toban waa ay dhantay xogtayda sidee baa kula soo baxaa 25% xogta kow 25% maxay u dhigantaa 25% maxay u dhigantaa 25 loo qaybiyey boqol oo lagu dhiftay koob iyo toban nambarkii xogta 25 lagu dhiftay 11 oo loo qaybiyey nambarkii xogta 25 baan 11 ku dhifanayaa waa 5 kan ku dhifo oo waa 2 kan ku dhifo oo waa 5 kan ku dhifo oo waa 2 5 7 2 2. 275 loo qaybiyey boqol this is maxaad haysataa 2.75 haye halkaa iyo fiirseeg 2.75 war maxaa la yeelayaa hore maxaa lagugu sheegay soo duubaa lagu yidhi xogtaada soo duubaa lagu yidhi xogtaada haye maxay ii tahay markaan soo duubo waa saddex
بوسيشن كيغان سو دوبي تودوبادان هلكا سو قاتور كان 3 بوسيشن ك 3 ايو كجرا 425 كو 2 3 و 20 يو كو ذس از وات وي هاف هير فور سيك بوسيشن كاغا انا سو دو تقيبيسا لبا محل ويدي 60% تايلو فريت 426 كحوكتا لويدي 490 كحوكتا لويدي 90% اي لويدي هانترا way halka waxaad ku istaa arrange your nature waa habaysaysay inuu habeynin qaabka inuu habeynado this is waka su'aasha koobaad jawaabteedu 425 60% bay ahayd su'aashayda 260% 460 ka xogta 60% of rate 460 ka 60 loo qaybiyay 400 oo lagu dhiftay 12 600 iyo 60 loo qaybiyay 12 6.6 6.6 position kaga haddu ku jiro point soo dubba hore lagu yidhi muxuu ii noqonayaa 7 ka todobaad halka kula laabo 1 2 3 4 5 6 7 23 23% 23 sida halka kaga muuqato maxaa laga rabaa 90% of rate 490 ka xogta 90% of rate 490 ka xogta sagaash loo qaybiyay 400 oo lagu dhiftay 9.9 yes 490 loo qaybiyay 400 this is 9.9 so do 9.9 this is 10 number ka tobnaad 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 oo bali fiirsay boqolleyda number ka qaabka ay u soo baxayso percentage ka oo loo qaybiyay 400 oo lagu dhiftay nambarkii haday xogtaadu ku soo baxdo haduu point ku soo baxo position-ku soo duub oo nambarka ka dhigo kaliya this is what we have halka maxaad ku haysataa percentile rank very good listen halka aad ii dhigayso muxuu casha kari inoo sheegi doonaa war waxaan haystay 90% ayaan haystay waxaan raadinayay nambarka ku jira 490 72% ka la isiin boqolleyda uu ku jiraa layga rabaa percentile ranking maxay noqonaysaa ii sheeg yes hoorsanaanta boqolleyda hoorsanaanta nambarkaa laga rabay markii uu hoorsanaantii boqolleyda nambar baa lagu siin boqolley ahaan halkuu ku jiraa laga rabaa maantana good as a reference halkani fiirseeg si degan halkani dhigaysaataba what about here waxaad haysataa halkan eeg si taxadar badan leh halka ay dhegaysaataba wey waxaad haysataa here we have waxaad haysataa halkaas wey a percentile rank hoorsanaanta boqolleydu is the percentage of the score waa boqolleyda dhibicba that fall that yes that fall at or below at the given score lagu siiyey boqolley gaara inta ka hooseysa number gaara inta ka hooseysa the formula for percentile ranking of a score x out of n scores boqolleyda tiro score dhibic boqolleyda ay ku jirto waxa lagu helaa sidan oo kale maxaa la isii fiirsay percentile ranking ka boqolleyda ay ku jirto percentile ranking ka maxaa ku helaya aad ii dhageyso percentile ranking maxaa ku helaya qaacida halkaa kugu qoran b plus 0.5 e oo loo qaybiyey n maxay tahay b weer biidu waxay ii tahay halkaa maxaa kugu qoran nambarka lagu su'aalay boqolleydiisa inta nambar ee ka hooseysa tusaale haddaan xogtaa haysto 4 6 xogtaa haddaan haysto 2 4 6 8 10 12 xogtaa saaraystaa waxa la ii weydiiyey 8 boqolleyda ay ku jirto markii hore percentage-ka lagu siinayay nambarka lagu weydiinayay iskoorka boqolleydaale maanta maxaa lagu siinayaa iskoorkii boqolleydiisii inaad soo saartaa la rabaa bi maxay sheegaysaa nambarkaygaa lagu su'aalay boqolleydiisa inta tiro ee ka hooseysa tirso 1 2 3 bi 3 bay noqon lahayd iminka bi 3 bay noqon lahayd balaas 0.5 times e maxay sheegaysaa waxay sheegaysaa e nambarka lagu weydiiyey boqolleydiisa inta nambar ee la mid ah
miyay jiraan number aan la mid ah sideed kale may waa hal number oo loo qaybiyay hay'ad tan inta tiri eedaysatay numberka xogta numberka xogta numberka xogta 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 waa baraka fiirsay sidaasaa kula soo bixi doona oo lagu dhiftay boqol oo lagu dhiftay boqol maxaa yeelaya hadda ertooli saddex balaas 0.5 oo loo qaybiyay 7 oo lagu dhiftay boqol what are we say 3.5 loo qaybiyay 7 oo lagu dhiftay boqol saddex boqol iyo konton loo qaybiyay 7 this is 50% boqolkiiba konton ku xogtay ku jirtaa nambarkaas siduu ugu jira fiirso boqolkiiba konton kala badh boqolleyda saddex nambarna way ka sarreeyaan saddex nambarna way ka hooseeyeen this is 50% boqolleyahaan boqolkiiba konton ugu jira haddaan boqolkiiba konton ku xogta soo saartana sideed buu soo bixi very simple way ee fiirso hadda halkaa wax hadaysato maxaa la isu-aalay maxaa la isu-aalay hadda ay fiirsay qaacidadeenna iyadoo halkaa kugu taallo beersantay rankiga waxaan ku helayaa waxaan ku helayaa way beersantay rankiga of nature maxaan ku helayaa b lagu daray 0.5 loo qaybiyey n oo lagu dhiftay boqol b nambarka boqolleydiisa aad raadinaysa inta ka hooseysa iina nambarkaaga inta la mida weeye nambarkuna entona waa nambarka xogta waxaad haysa tusaalaha ay fiirso waxaad haysataa 84 exambulkeenna koowaad 84 84 93 waaye 86 kale waaye 48 sagaashan baanaysaa 48 sagaashan sagaashan iyo 76 sagaashan iyo 78 maxaa la isu aaray waxaa layna weydiiyey ay student took 8 exams arday baa 8 imtixaan galay 1 2 3 4 5 6 7 8 8 imtixaan buu galay aan harday scores dhibcahan buu keeray find the percentile ranking of 78 percentile ranking of 78 boqolley ahaan halkuu kaga jiro xogta war maxaa haysataa solutionkaaga ay fiirso war xogta habe xogtaada habe solution xogtaada habe habayso xogtaada nambarka u yari waa 48 baa u yar 48 baa u yar 65 baa ku xigta 65 baa ii xiga 78 baa ku xiga oo 80 baa xiga 84 baa xiga iyo 90 baa xiga way 93 iyo 96 wata xogtaydii maxaa lagu helayay percentile rankinka maxaa lagu helayay percentile rankinka waxaa lagu helayay haye percentile rank nambarka lagu weydiiyey waa b bala 0.5 e divided by n times 100 nambarka boqolleydiisa lagu su'aalay inta ka hooseysa weeyi biir maxaa la isu-aalay 87 la isu-aalay imisa nambar baa ka hooseeya 1 2 nambar this is 2 balaas 0.5 lagu dhiftay waxay ahayd inta nambar ee la mida boqolleydaadii inta nambar ee la mida boqolleydaadii imisa nambar baa la mida 78 kale kuma jirto hal nambar wey keligii loo qaybiyey nambarkii xogta 1 2 3 4 5 6 7 8 nambar oo lagu dhiftay boqol waray hafiyer maxaa raystaa ii fiirseeg this is waxay ii tahay 2 lagu daray 0.5 oo loo qaybiyey 8 oo lagu dhiftay boqol 0.5 baa ku dhiftay this is 2.5 baa ii tahay labadaa markaan isku daro 2.5 loo qaybiyey 8 oo lagu dhiftay boqol 2 boqol iyo konton loo qaybiyey 8 3 iyo 1.25 sida halkaa kaaga muuqatay fiirseeg 3 iyo 1.25 boqolkiiba 3 iyo 1 ayuu kaga jiraa xogtaasi nambarkaasi fiirsa boqolkiiba 3 iyo 1 buu kaga jiraa xogteena nambarkaasi very simple way boqolkiiba 3 iyo 1 maxay kale la isu-aalay fiirseeg 31 percentile way for this date
بقول كي بس تدري كود بيرسنت هيك أيو 78 كوتشرا حقت الناس وحابي ستة إكسامبل كي إكسس كي سنة ستة إكسس كسنة ستة وين محل يصير إكسس كي الناس هركا إيفيرسو سؤالشس إكسس كا وحل السؤالي مرك كوبات حقت هسال السؤالي حقت هسال السؤالي وحل يصير 17 18 17 18 لحيتون تضبيتون لحيتون تضبيتون تضبيتون وي افريتون لباتن يلبو افريتون لباتن يلبو وي شنيتون لحيتون شنيتون لحيتون شنيتون لحيتون تضبيتون افريتون تضبيتون افريتون يلبيتون بليسي كل لبا صدح افرشن لحت دبس ديت سغال توبن كوي تولبيتون بارستا لبيتون بارستا محل اللي جربا سؤال اللي ويدي محي تاي كل محل اللي سؤالي 45% اللي فريت سوسر بل بقول كي بأفرت اللي يشنتا حقت هذا سوسر 25% اللي فريت 75% اللي فريت 70% اللي فريت بل سؤالي إكسس سؤال هنا إكسس كي هنا لبعض محل سوسر سا حقت هذا سؤالي 50 65 70 72 72 78 80 82 أفر هيه استيتريشن استيتري لح استيتري تطوب استيتري استيت سقاشن سقاشن يأفر سقاشن يلح سقاشن استيت سقاشن استيت فاي واحد صوصرتا the percentage ranking score of 82 88 استيتري استيت استيتري تطوب صوصر شو إيش حتى كير شقيو أن صوصر أفر يتوانكو بقولي أهم وحكتشرو أفر يتوانكو بقولي أهم وحكتشرو 14 محايا ركرا حقت هذا إيه حبي رينكين لبي يتوان باوير لبي يتوان باوير سدح يتوان كمجر إمسا أفر يتوان ندب كجر كو لبو لبا أفر يتوان ندب كجر أفر يتوان يأفر يتوان إمسا لح يتوان ندب كجر شن يتوان كمجر شن يتوان هل ندب كجر شن يتوان إفير سيك إمسا لح يتوان ناد كو وي لبا لح يتوان ندب كجر 16 إمسا تطب يتوان ناد كو لبا سدح أفر تضبيط وناد بكتيرة كو ربع صدح أفر تضبيط وناد بكتيرة هيه هل سديد يتوناد بكتيرة سديد يتوان وين هل سديد يتوناد بكتيرة هل لبعتني اللي بعد بكتيرة هيه تري كو ربع صدح أفر شن لحت دب سديد سجال تبان كوت اللبيتون كو ربع صدح أفر شن لحت دب سديد سجال تبان كوت اللبيتون محل يسأل أفر يتوان كبوسي شكو كتيرة بيرسن تايل رينكي أفريتون بيرسنت رينكي أفريتون محل ويري بي بلاس 0.5 e ديفار باي 2 ديفار باي n تايمز هندرين وير بي أفريتون بارستا إمسا نمبر باكوسي 14 مكانات قاداني ميسا كان باد قادن هل نمبر باكوسي 14 كمعنى هل نمبر كون هو اسم هل نمبر باكوسي هل بلاس 0.5 إمسا نمبر باي سلامي دا لابا نمبر بي سكولي ميديين تو لو قيبي لابية تونو نمبر كي حكتو لو قلفتي بقل هاي هل لابو داري وحل لو قيبي لابية تونو لو قلفتي بقل I have here وحاليسا لابا لو قيبي لابية تونو لو قلفتي بقل This is when deferred by 6 لو قلفتي بقل لح بقل وحكاو دا بقل لو قيبي لح صدن إيا صدح بوينت 3% بقول كي بصدني يصدق حقت كتير هذا كذا قلت أت بدو مهت ستين حقه هي الناسي إن أت بيرسن تايلك سو ساري كرت نمبر ولبه بقول ليه ده كتيره أو بقول ليه ده لو قيبي نمبر كا بقول ليه ده لو قيبي بقول أو لو قد فتاي نمبر كا بوسيش كي أت قادة كرتو أت صادو بكرتو حقت هذه حبيس نت أت كفيرسن كرتو يا إن أت بقول ليه ده حقت سو ساري كرتو أدو أديكسين يا قاعدة بي بلاس 0.5 times n adoo adeegsanaya oo loo qaybiyay nambarka oo lagu dhiftay 100 aad baad u mahadsantiin halkaas uu inaga soo socon doono cashirkeenu thanks a lot guul baan idiin rajaynayaa markasaba mahadsanidiin